بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن كسر هذا مركز لي برامج كان يدك هذا الغيب تنوحي إنه كل دونا ما نجح اللي دونا دينا على السودان أما حدود السودان هي إثيوبيا وداجان ور يا كسر كرلي دولة السودان يا وحى شتين قبي هامبا شقاله يو إن ت كسرنا أرجع حدود أما كهول قال لي جواها حدود إثيوبيا هي السودان أي وداجان إن قبي هامبا كدت قري سالكاسي أما أي كوا مرتين يسقب حان sidoo kale xirada qaxootiga ee waddanka Suudaan gudaheeda ka furan isla markaasina lagu soo dhaweeyo tikreega iyo dadka kale ee Itoobiyaanka ee iyagu ka soo qaxay culada ka jirta Itoobiya UNT ku sugnayd iyadana waxa la sheegayaa in gabi ahaanba halkaasi isaga qaxa la yiri xaaladda aan idhaahdo xaalada la xiriira amnigooda oo la sheegay in aysan damaanad qaadi karin dawladda Suudaan arrimahaasi iyo waliba sidoo kale qodob la xiriira wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda Itoobiya ayaynu ku eegi doonaa qodobkan waxa ay la joogay marka la saxiibka jaamacada way balinta ayna Suudaan iyo UN tan iyo waxaan saxiirsanayo u galin maxaa laga ogeeyay dagaaladu hadda meelaha ugu culaysan dhinaca Humeyra aad moodeen culayska ugu badan hadda uu ka jiro maxaa u dambeeyay بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام يا غدان بوبد الصوماليات ميل كاستي جوغانبا ان هاوي لولانكا كتاغن هدا وقويي دلك ايتوبيا وحدا ما ركتاي تدي لديك كرو هلكاسا فودود يا هلكاسا علوس ما اها هاوي اي واي سلا برايسا اون ميل ولا بو وقيقيسا damaan wqooyiga Itoobiya marka laga hadlayo si dhab ah marka looga hadlayo waxa weeyaan xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad aan cid qiyaasi karta oo hadda dhigi karta sidaas weeyaan ana jirin goob walba gubanaysa goob walba dagaal baa ka holcay gudahanba deegaanka Axmaarada ayuu dabku ka shidan yahay iyo qaybta galbeed ee deegaanka Tigreega ee lagu magacaabi jiray Walqayta ma aysan lahayn iyagu way qaateen Axmaaraday ku xogeen Axmaaraduna hore dad kale uga sii xoogtay halkaas oo hadda juqraafi ahaan Tigreega raacsan mooyaane inta kale deegaanka Axmaarada min cirif ilaa iyo cirif gudihii umbeer soo gali laakiin hareerahii oo dhan way gubanayaan oo way holcaya dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanaya dhinacan aaga gobolka Wallo zone Wallo baa la yiraahdaa gobolka Wagximra yaani zone waa aag ballaaran wey aagiba afar gobol zone kiiba afar gobol ya loo qaybiyaa hada Wallo oo kale waa zone hadana iyada zone ah waxay si kale leedahay gobol iyo gobol si leedahay een sameyn Wallo iyo waxaan ku leeyahay dhabuub Wallo iyo een waxay ugu yahay wax noocaas ay ugu yeeraan adiga koonfurta Wallo iyo galbeedka Wallo iyo bariga Wallo iyo qoyiga Wallo afartaas wajahooyin loogu kala magac daray afarta jihada soonkiiba loo qeyso soonkiiba afar jihada ka kooban yahay marka zonkan lagu magacaabo Wallo bari koonfurtiisa iyo qoyigiisa iyo maxaan ku leeyahay ayto barigiisu waa waxaan jahay galbeedkiisa intuu ugu gubanayaa waa fataa maraynaya gondar sidoo kale qoyi iyo koonfur iyo area inta maxaan ku dhahdaa ee qoyi ee galbeed iyaduna way shidan tahay en de wixii xagga ka ana waa waa istashidada waa haa waa Humeyra aan ku soo noqono Humeyra ku dagaalamaya Humeyra canfartii baa iyaduna sidoo kale dhinacaada ka qiiqaysa ma tan sugan canfartii da caadiga ah ee tigreega daris kala ah wakaasa marka waxa uu dhanbaas la shinaa Humeyraan aadno hada meelaha aad mooddo culays kugu badan uu ka jiro Suudaan hadda shaqaalaha amniga ay uga khalkhalsan tahay shaqaalaha UN-ka waa dhinaca Humeyra Humeyra cid ku dagaalamaysa ma dagaal saddex geesood ah mise waa dagaal laba geesood Humeyra dagaalka ka socdaahay waa dagaal shan geesood la dhigi karo waa ee eriyadeeda yaa dagaalamay waxa dagaalamaya Eritrea Ethiopia Axmaaradi Tigreegi ka yimid meesha la yiraahdo Suudaan iyo Eritrean isla socdo oo kale jabhad mucaarad ah waa lix group oo qolo walba ay geesteeda u socoto way yaa ku dagaalamay waa meesha masiibada iyo mashaqadu ay ka soo socotaba way balaa meesha ka dhici doon okay Eritrea iyo Ethiopia balaa ka dhici doon wada socon sama waa wada socdaan hadana waa kala hadaf ay Eritrea uma daneeyneysa Ethiopia dawladda Ethiopiana uma daneeyneysa maamulka deegaanka Axmaarada iyo jabhada faano jabhada faano iyo maamulka Axmaarada waa isla socdaan uma daneeyneen dawladda Ethiopia iyo maxaa kale Eritrea midna iyaga wax gaar ah wata way Soomaali gara maanka ay tabar u heeran ciidanka Eritrea iyo kan militaryga ba way ma wasra arbaah lahayn laakiin naftay ku ilaashanayeen mooyaan wana kama dhaxeeyo meesha waxa ku dirirayo oo dhan waxa weeye waa col iswada cadaw hadana waxay col la yihiin
تكريغا يا وخي لا سوقدا اي ماشي ايغا وناك كره حق السودان كيمانيان وحا ان حق السودان وحا كيمانيان وا قيب تكريا يا قيب اريتريان او ايغونا مخي معارض اريتريا ها جري مخي معارض اريتريا دي اوداي كسو تي بي رب لا سوقدا يا ون ها اي وكا waagii hore waxay joogeen deegaanka Tigreega deegaanka Tigreega markay joogeen waa la galay ila saddex xariiq qaxooti baa ku taalay oo Eritrean ku ay leeyihiin ya deegaanka Tigreega ku taalay saddexdii xariiq waa la qabsaday dad ila dhowr boqol oo kunaha ku jiray dadkii waxana waa la laayay waxana Eritrea dib loogu celiyay in yar baa fiigtay oo ka baxsatay oo gashay dalka Sudan wasiirki gaashaandhiga ee hore ee Eritrea ya xogaa wax ka yabyabayay meesha ki wuxuu isu geystay iyo Tigreega ciidankii military Ethiopia hore uga tirsanaa ee xaggan kasoo maartay in diiday inay aadaan wixii baad uu isu tago koox isla noqday dhinacooda dagaal kaga jiraan kuwi ka tagay Tigreega caadiga ah ee wana dhinacba dagaal kaga jiraan isma gaarin laakiin waxay isku gaari karaan oo kaliya waa Humeyra oo ay qabsadaan Humeyrana maalinka ay qabsadaan Ethiopia waxa weeyaan wax badan ba ka noqonaya waxaan caadi ahay way aad baa maasantahay aan ku soo noqono marka Suudaan warkan hadda xaggeeda ka yimid shaqalaha UN ku saabsan xulo xiriga waxa dagaalkaasi baahay meesha Eritrea ayaa ugu awooddan horta meelaha waxa jooga sideedaba ama cududda iyo ciidanka maanta Ethiopia ay ku taagan tahay waa ciidanka Eritrea waa ma aha ciidan dawladda Ethiopia ay leedahay iyo awood iyadoo ay leedahay midna kuma taagna waxa maanta Ethiopia ciidan u ah ciidanka Eritrea Eritrea ciidankeedii oo dhan meesha geystay marka xugna way haysaa iyo maaratay xuga siri doon way hayaan dawladda Eritreaanku in ciidamada meesha ka soo galay iyo suuragalnimada xisii xoojinta ciidamadaasi ayay og yihiin iyo in ciidankan Ethiopia iyo Ahmara ee meesha ku sugan ayna waxba difaaci karin oo ayna doonaynin eeg ciidanka Ethiopia ma aha ciidan yaani ma aha ciidan leeyahay ma dagaalamayaan ciidankuna dhintaan ma rabaan waxay u dhintaan bay garan la'yihiin dibka meesha yaalla wuxuu yahay waraan dhintee ma kursi nin leeyahay u dhintaa mise dalkayga u dhintaa waa kursi nin leeyahay u dhimo Ethiopia balaay intay ku soo duushay dibadda kaga timid ma ay jidho wax meesha yaalla waxa weey waa niman kursi isku haysta tan niman kursi isku haysta ninkii u dhimanayaana isaga u taala okay Sudan marka maxay leedahay shaqaalaha UN Sudan rais kibay xamili weeyday madaafiic baa la la dhacaya sawaarikh baa u galeysa Eritrea tuuraysa Ethiopia tuuraysa ki Tigreeg way soo tuuraan baa xira taraaraya kasba marka mararka qaar kood loo duqeynaya waxa soo dhan baa isugu tagay meesha waxay ku dhawaaqday markii dawladda dalka Suudaan in ilaa laba goobood oo maxanku ilaahdaayto in xuduuda saddex halka xuduuda saddex geesoodka ah ee dalalka Eritrea iyo Suudaan iyo Ethiopia ay wadaagaan in maxanku ilaahdaayto dagaalkii uu ku baahay oo dagaalkii noqday wax jaantaa rogana oo maaratay furihii baa lumay kontroolki mar hadduu lumay deegaamo badan buu marka yaa duqeymihii iyo madaficdu ku dhaceen ma aha in ciidan afenderiya uu galayo laakiin gudihii Suudaan baa madaficdi yaa ku hoobtay marka deegaamo la yiraahdo maxanku ilaahdaayto in dimma iyo qudumi iyo maxaan ku yiraahdaa inta meelaha ya dagaalo iyo madaafiic iyo wax ku dhacan walaacooda ha u gaaray waxa marka shaqaalihii gargaarka ee ku sugnaa deegaamada dhaca xuduuda ay wadaagaan saddex dal Eritrean qaxooti baa ka taga Ethiopia qaxooti baa ka taga inta Suudaan bay galaan waxa jirta marka xero la yiraahdo Hamdayit oo ku taala xuduudda saddex halka oo dhinaca Suudaan raacsan oo dhinaca Suudaan raacsan oo dawladda ee hay'adaha samafalka ee qaramada midoobay UN ku ay ku qaabili jireen qaxootiga Eritreaanka iyo kuwa Ethiopiaanka tiiba de madaficdi meeshii dad laga sugayay inay soo galaan ba madaficdi baa u gashay marka shaqaalihii bay kala fasaxay shaqaalihii iyo hay'adii qaramada midoobay iyo wixii oo dhan digniina la siiyay ka soo baxay leeyahay meesha marka qaxootiga dhamaan xuduudaha gudaha Suudaan baa isla guuraya sababta kala rarayaa daqasab haa sababta madaafiic baa meesha ku dhacday waa hay'adihii gargaarka mar hadii ay bilaabato madaafiicna koox tuuga ah oo burcado hubaysan lama waayo dawladda Suudaan marka waxa jira anuu amniga iyo nabadgelyadii ma damaanad qaadi karo meeshana waa la isku baxsanaya qaxootiga naftirkiisa wuxuu isu bediyaa qoryaha qaadanaya
Soomaali gara qaxootiga ya qoryaha qaadanay baladii xamaaraduna kama fuga oo iyaguna haday fursad helaan iyaguna waxooda waxa maxaa wada meesha marka dhibka ugu badan waxa weey in ama qof la dilo ama baabuur la dhaco ama dad la xabadeeyo waa waxyaalaha noocaas ah waxa laga cabsanaayo ee ma aha ciidamo yaani galahay meesha ma aha ee dadkan maartay faratada in ay maartay ka faa'iideystaan ya la diidaya muhiimadu waa intaas weey waa hagaag aad iyo aad u maasan yahay saaxiibka jamacal inta ku soo gabagabeeyay qodobkan inta markala kulmi doona waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.